waxaa maanta magaalada Muqdisho ku yeeshay kulankoodii ugu horreeyay sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka 12aad ee Soomaaliya. Kulankani ayaa ajendihiisa ahaa warbixinta gudoomiyaha ku meel gaarka ay ku aadan howlaha horyaala sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka 12aad ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona halkaasi lagu magacaabay guddiga qabanqaabada doorashada gudoonka golaha aqalka sare. Gudoomiyaha ku meel gaarka ee aqalka sare Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab oo wareegta soo saare ayaa waxa uu ku magacaabay xubnaha guddiga qabanqaabada doorashada gudoonka golaha aqalka sare, kuwaasi oo ka kooban 6 sanatar oo laga soo dhex saaray golahani. Sanatar Aadan Cabdi Naasir Maxamed ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed, sanatar Saciid Cabdi Xuseen oo ka soo jeeda gobollada Waqooyi, sanatar Farxaan Cali Xuseen oo ka soo jeeda Puntland, sanatar Samsam Daahir Maxamuud oo ka soo jeeda Galmudugga, sanatar Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan oo ka soo jeeda Jubbaland, iyo sanatar Kalixaad oo lagu magacaabo sanatar Samsam Cabdullaahi Axmed oo ka soo jeeda Hirshabeelle. Mariyan Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho.